iyadoo maalmihii ugu dambeysay xaaladda golaha wakiilada Soomaaliland laga dareemayay khilaaf u dhexeeya mudanayaasha, waxaa maanta xarunta golaha wakiilada kulan kula yeeshay guddida labada dhinac ee xalinta khilaafaadka golaha wakiilada. Duumiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa jawiga guud ee golaha laga dareemayay kulamo hoos oo u socda qaar ka mid ah xildhibaanada ku sugnaa xaruntaasi. Intaa ka bacdi, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo saxaafaddu wax ka weydiisay arrintaasi waxa uu ugu jawaabay si taxadar ka muuqda. Dawan la isu dhawaada si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa halka xaalka guluhu isugu biyashuban doono iyadoo maalinta beritaha loo ballansan yahay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Xamse Jaamac Xuseen, Wowo Star TV, Hargeysa.